ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Okello ayaa xalay Muqdisho kulan soo ka dhawaaladii madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiraxiis Xasan Madey lafta garan madaxweynaha ay ra-iisul wasaare ay waliba ay ku wada hadleen xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hadisowga garow wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya meeliye walan maraha ay madaxweyne Cabdiraxiis oo soo warbixin dheer u soo kusii xaaladda Koonfur Galbeed ee dhisowga garow wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne Cabdiraxiis ee shalay qada sharaf san soo bixiyay dhibaanada lamada qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya ha ku jeed deegaanada maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiraxiis Xasan Madey lafta garan intaas ka sugan yahay magaalada Muqdisho iyo kulamo shalay gadiis oo soo laga doonay madaxda saasa ee dowladda federaalka Soomaaliya si war la ku qabada dhibaatooyinka ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya maamul shayna garab buhlan ku sii lahayay madaxweyne Cabdiraxiis iyo hore isan sheegay in howlgallo ku dhanka kooda maleeshiyada Al-Shabaab la ka qaado deegaanadii oo tagaranta ka jarta waan la furo doonayaa wadooyinka xiran ee deegaanada Koonfur Galbeed madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafti garan iyo lamaaday bilood dheer magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya soona ilaa iyo tan magaalada Muqdisho kulamo shir gadiisan kala qaadahay madaxda dowladda Soomaaliya ee labanada ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Faisal Dayo Sen KGS TV magaalada Baydhabo.